warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo haatan ka socda deegaanka Basra oo dhaca wadada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dawladdu ay ku leeyihiin halkaasii waxana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka falgafool ah oo u dhaxay labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana uu jiro qasaare dhimasho iyo mid dhaawacba leh. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka uu sii xoogeysanayo waxana ka qayb qaadanaya ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwa Nisa iyo sidoo kale booliska militaro, taasi oo keentay in laga hortago weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyay in weli dagaalka uu socdo isla markaana uu uga dhintay hal askari. Sidoo kale waxay saraakiisha ay ku warameen in qasaare lixaad lahay gaarsiiyeen xubnaha weerarka soo qaaday ayna ka dileen laba xubnood kuwa kalena ay ka dhaawaceen. Xaaladda ayaa weli kaasan, waxaana rasaas xoog leh laga maqlayaa aagga Basra oo ka mid ahaa deegaanada u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ay dagaalyahanadooda ay ku qaadeen halkaasi. Aagga lagu dagaalamayo oo ah dhul beereed ayaa waxaa sanadkii hore laga saaray xubnaha Al-Shabaab kadib guluf ay ku qaadeen ciidamada Haramcad, waxaana xilligaasi hogaaminayay taliyihii hore ee taliska booliiska gobolka Banaadir Sare ee guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaasi oo lagu dilay dabeeqadii Sebtembar ee sanadkii hore 2022 qarax ka dhacay halka lagu magacaabo laba buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxo degmada Balcad loona socdo dhinaca beeraha. Allah u naxariistay Farxaan ayaa ku istaagay miina dhulka la geliyay isagoo markaasi dhiirigelin ugu tagay ciidamada ku sugnaa halkaasi. Si kastaba, dagaalka ka socda Basra ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay ee Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo cirifyadeeda, kuwaasi oo lala beegsanaya xarumaha dowladda Soomaaliya. Ayaa waxaa xilligani ka socda guluf dagaal oo ka dhanaa Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisa uu ka socdo koonfurta iyo bartamaha dalka, wuxuuna dagaalkaasi uu galay wejigii labaad iyadoo hogaamintiisa madaxweyne Xasan Fiiq Maxamuud uu tagay caasimadda galmudug ee ah magaalada Dhuusamareeb. Ayaa Nuur Xirsi, Shabeel Latiif. Dhinowda waa deegaan dhaca bari waqooyi gobolka mudug ee bartamaha dalka, waana deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Dhinowda ee bari waqooyi gobolka waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay isbeddelka cimilada oo ah qodobka ugu weyn ee sanadihii lasoo dhaafay ee dunidu la daalaa dhacaysay. Magaaladan oo kulaasha badweynta Hindiya waxaa dhammaan dugmay guryihii ku yaalay deegaanka, waxaana laga barakacay inta badan xaafadaha magaalada. Warbaahinta qaranka ayaa safar dhulka ku tagtay deegaanka Dhinowda ee bariga gobolka mudug ee bartamaha dalka si aanu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaas aanu u baahino dhibaatada ay wajahayaan. Cawil Shuuq Nuur waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Dhinowda ee bariga gobolka mudug, wuxuu ka waramayaa saameynta isbeddelka cimilada ku yeeshay magaalada. Aniga ku hadlahaya afka Dhinowdaad, odayaashi deegaanka Dhinowdaad mas-uuliyiintoodi anigoo ah, waxaan leenahay waxaa ka dhacay laba waxyaalood. Abaartu marka ay dhacday waxay keentay geedihii inay dhammaadaan, dhulka buub inuu ka kaco, wadooyinku inay aasmaan. Labadaas qaybood waxay ka timid abaartii. Dad waxa weeye aan meel aadi karin, dad waxa weeye aan xoolihii miyiga abaari ay mawjada ka qaaday. Waxaan markaa dunweynaha u sheegaynaa dadka hay-adaha sharafta badan leh oo deeqda bixiya dadka nolol darro inay waddankan Dhinowda maanta haysato. Isbeddelka cimilada ayaa saameyn dhinac kasta ku yeeshay bulshada ku nool magaalada Dhinowda ee bariga gobolka mudug ee bartamaha dalka. Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay jaaliyadda deegaanka ha yeeshee, wuxuu warbaahinta qaranka u sheegay in dadka iyo dunyada ku nool Dhinowda ay wajahayaan xaalad bini aadanimo tii ugu darneed. Hadda waxaan joogaa qaybtii magaalada, qayb ka mid ah la yiraahdo Dikoni. Guryo badan oo sida kamerka halka doontaan waa dhammaantood bacad xarqiyay oo laga guuray oo baabay baa meeshaan kala kulannay. Waxaa kaloo guddiga kale sidoo kale dhinaca Barina waa laga soo barakacay bacaadka aad u saameeyey. Dadku waxaad moodaane dhinacan dhagaxa u baxeen, laakiin magaaladii asalkeedii intii aan ku aqaanay waagaani ma jiray, waa burburtay. Dabcan dhinac walba magaaladii oo u saameysay bacaadkii oo lixi dhaqaalahoo dhan waa saameeyey.
ومركي لبعضنا سلّي هاي عرض أنت سعود بعد عرض دكان كوه بسدي لغوص ولا لابتوب مغالب في عن لقصة مين أيوه وسأرد بهذا فضل على كنا طبعا ما قاعد نوضع ويا لملف كده ويا لواسوق عري أرجع جارك يا بارا أغبشان يسودك عمل نفتي سأغى بشان ملحوينا عبد الرحمن عبد الشكور ورسم سين نفتي سودار مر تويتر كيسي سوشيال ميديا وقصة غرني هذا أصلا واجي على ملف كاسي لكن مجمع مغتمن أركن دور كيد دولده أما يرجي دجان كأنه حلاقي غبته طبعا دجان كان هايد يو شخصيات وحي حكي قبل كران ما أهن ووحد الدولد وتعالى وين لو سمعي بعد عين لو سمعي دي بجدين ضد كلو سمعي هايدون ضد كين دجان كي دي بجدين وسمعيان اللي هي وحبر الشو لقالة عافمان انتبه واحد من داسواتي باب اعتبر قايان أو حسام يي سيدا كارك دون تان مغالدة عرض دوب دوب سواء ميل كسر دوبته مرك عادي ماشي لقى قحي وملا غرقوا لقمة هكر سؤالك العفمات كوكلة لقمة هكر قال يرى جنجال آه داود لقمة هكر ما أنفع عصب لما قالوا مع بنانك ما قال كده لقيت ستة واحد برشة نفتي ما أنفع عصب أو عرضة إلى دك سيدا حي بيكبحن ده جانا ده المرك اللي فيه الشو جريب من هوسي ماذا أو مدرك تبورك أو غوي بري مدرك دع وده جان ك واحد برشة ممكن يلا ده كلام تقول وجره هذا نم أردني دبعا عرض عصامين وصبر كعذرا كجرا مركا وحنا هذا عصلا يا عدك كبيرين يا إن دجان كان يلقون اللويا شو وسارة دويماتو دولة دويماتو أرجع نفتي سبوق شو دبعا ما له بوقنا يلنا كونفرد ما له بطن بوقه نفتي سنو يماتو حالة طلب تعيش كجرا عندي سكو أركا كدبنا وحي مركا لقى جيس كرا إن لقى جيس تو ده كنا دي بدوجين لو سمعيو أو أحد لوجو سمعت سواء خي كل ما ستة ماشة بدو واي كلهم كأدوا في عن تايو مغالطة كوارك دونتين قبت بدأ يلا ورا ماي نفتي جود إن الله سيء أجب كي كل ما سلا حيان حلو ده غتدنا ويستبع عن الديجان لوجو سمعيو وحبر شدة ماشة عند بعوا في عن تاي أو عدد كسان سوشي جوا لكن سكول ده كحال ماي دكسيدن وحال ماي قرآن هذا على شبيه عند بعوا على الجامد أيك نفتي دوا حال من مركب ماشة وحبه عن تايو واحد دولة وحكة غبكات marka baaqan diray wuxuu yahay dawladda federaalka in ay deegaankaani si gooni ah u soo fiiriso dhawo qeyd oo ku soo laabtay in markaan doorkeeda qaadato dadku deegaankana dabcan door fiican wa qaatay inay sii wadaan oo waxbarashada naftigooda qayb weyn ka qaateen waa ugu mahadnaqeen inta hadda waxbarashada isku xilqaantay inay sii joogtayaan oo dadkii macallimiinta wixii macaashaasi u soo diraan ay agabka wax baxaan arrimaha caafimaadka naftigooda xarunta caafimaadka qaybta nutrition shaqo laga helsay ma shaqeeyo in naftigu helsay la holgaliyo aadan u cusul lahaa xarimaha degmada oo guriga degmada ama guriga saligay waxaas bacaadka aasay waa si buuxda marka naga waxa booliska si buuxda u ilaaliyaan deegaanka degmaduna dabcan maamulku ma hadda maamul degmada ku shaqeeyo ma jiro si buuxda baankay asan u shaqeeyo deegaanka waa dabcan meel carraasta waay marka si buuxda waxaan dhahay asal lahayn in deegaankan ilguna lagu yeesho lagu yimaado dadku deega si qaas ah dadka deegaanka u dhashay inay yimaadaan waxa garab istaagaan dadkoodu samatan bixin u sameeyaan baasha cala xaashi